بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. ugu horeyn cidii soo qaban qaabisay iyo dadweynahan xaadirayba waa u mahad celinaya, kadibna kelmadeenu waxay ku saabsanaan doontaa insha allahu tacaala bayna atasbiix waalrida, xidhiidhka ka dhexeeya in la tasbiixsado. tasbiixu subxaan allah waa ilaahay oo waxaan u cuntamin ama u qalmin laga dheereeyo, waa tanziih labada ereya subxaana allah walxamdu lilah. alxamdu lilaahina waa ilaahay oo wuxuu ku sifoobe kamaal iyo wanaaga lagu ammaano. subxaana allahina waa ilaahay waxaan u cuntamin ama u qalmin oo laga nasaha mase laga dheereeyo. dunida aynu ku noollahay, ilaahay wuxuu inoo tilmaamay in laynoo keenay inuu layna itixaamo. kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun. dadka qof waliba geerida waa dhadhaminayaba ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. inta geerida ka horeysana nabluukum bishari waalkhayr, sharka iyo khayrka labadaba waynu ku itixaamaynaaba ilaahay leeyay subxaana wa tacaala. haddaad nimco heshana waa imtixaan, hadday dhibi ku soo gaadhana waa imtixaan, labaduba waa imtixaan. mid waa imtixaan waxa la eegayaa inaad kibirto qooqdid ama inaad tawaaducdid oo ilaahay u mahad naqdid oo shukri la timaadid. waa markaad wax hesho nabad iyo caafimaad ka dharagtid, xoolo heshid. cagsigeeduna waa imtixaan waxa la eegayaa inaad sabirtid, adkaysatid. ilaahay subxaana wa tacaala qadaa'uhu wa qadaru, inaad raalli ka noqon kartid. qur-aankana ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inooga warramayaa ambiyo tiro badan oo labadaba lagu itixaamay, iyo dad saalixiina, dad xoolo iyo madaxnimo lagu itixaamay, sida nebi Suleymaan, nebi Daawuud, Dhulqarnayn, Taaluud. waa madax muslima oo soo martay caalamul islaami ama dunidii muslimkaee soo jirtay, dunidana ka taliyey meelo badan oo ka mid ah, oo la itixaamay, nimcana lagu itixaamay. kuwo kale oo dhib lagu itixaamayna ilaahay uu ka warramaya qur-aanka. qaar la dilay fariiqan taqtuluun, qaar la xabsiyey nebi Yuusuf, qaar xanuun lagu itixaamay nebi Ayuub. basharka waxa dhib soo martoo dhan iyo waxa barwaaqo maraba ilaahay ambiyu tusaale uga dhigay. haddaba dhibaatooyinka waqtigay jiraan, dadku in badan wuu warwaraa, cidhiidhina wuu dareemaa. maanta dunida aynu ku noollahay, dacal walba muslim baa la dilayaa. waxa raadiyo iyo TV ka warramaya waa muslim qaxaya iyo muslim la dilayo. cidda dareen islaamiya ku jirta markaa ama ka damqanaya dadka muslimiinta ayaa dhibta gaadhaysa, waa warwaraya. waxaynu ka warramaynaa markaasi warwarkaa dawadiisa. nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo baxay magaalada uu dhashay ee Maka ah, dabeetana dadkiisii baa ka hor yimi, dagaal kala hor yimi, dhibaatayn kale kala hor yimi, aflagaadayn iyo ceebayn kala hor yimi, isagoo rasuul ilaahay soo diraya oo leh ilaahay keligii caabuda, ayay kala hor yimaadeen. inay yidhaahdaan beenaalaa tahay, saaxir baa tahay, kadaab baa tahay, waxaa qur-aanku uu ka warramayo oo dhan. qofka bini aadamka ee dad sama u sheegaya wanaag u wada, ee haddana dadkii wanaagga uu sheegaya ay ku leeyihiin beenaalaa tahay ama kadaab baa tahay ama saaxir baa tahay ama waad waalantay, yaa ayuha aladii, waxay tilmaamaya warkan kitaabka lagu soo dejiyeyow, innaka la majnuunun bay leeyihin, waabad waalan tahay, waxbaa kuu dhiman. cidhiidhi buu nebigu ka dareemay markaasi calayhi salaatu wasalaam. saxaabadiisa hortiisa lagu toorjargaraynayo, lagu leynayo, aan waxba u tari karaynin, waxaa hortiisa ku dhimanayay magaaladu joogay qoysas dhan oo la toorjargareeyo, sida reer aalu yaasir oo kale. wiil baa ka badbaaday,
عمار بن ياسر باك بدبادي وضيقي إسلانتي وحيبه تورشر كان لقول لأي قارك لأي ولا عذابي يا سيدي مؤذنك نبي عليه الصلاة والسلام بلال الحبشي يوكل أنك حنت الله صاره الله الله لها وحاصر نبو سومريسي هدنا وحاكسي نبضا مرك الضدك قفك كوغحيك ونغضك كوغأدك نبي محمد أدير كي رمى ماكو قريش كقصد ضدك كليس إلى هذا عربت حجك تما دام مكت ما دام ما لها تما دل هذا أدير كي بعد بس عضو كان أنا أدير وهو بينالي وحبك دقي سنينا ونوالا وأبو لهب وأدير كي يا به ولا ليين ولا وويل خيجي وأنا إيدي كوك حاضر الله هذا الدين نين وكوي ما ده أدير كينا دبص عضو وأدير كي كلية هاي وحشيجي وحبك ما تشيله إلهي بس سبحانه وتعالى مركا وحي أسود شيء قرآن كور رمى يلابتي سسيدة وعاف ما ذا الهيد ضيقا إيا عريري قهتن إيا نبتن قفك مسلم كاه استسو وقب حكار لها ودواء يستشفى ودواء وعاف ما ذا أما ترياغ سنت لقى قبك سدو إلهي وحولي هاي في سورة الحجر ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون ولقد نعلم وأجن هيبا إلى هيلي أنك يضيق صدرك لابتو إليك عرير توميسو وحيكو هضلي أن دراديد هذا إلهي الرسول كيسية بشر كبا إلهي كاد دورتي أفضل أه وحي بن آدم با آدم للا يقو فضي بضن إن هدنا لغو عاية أو لغو تلما مواد والانتهي أما وحبا قولي من أما وصاحر أما وكذاب إلهي يوحي إليه وأغنهين لابتك عريري يوميس ووحي كوهد ليان لابت هذا عريري أتكد ريمي دونتو إما حد وكوه فصبح بحمد ربك وكن من الساجدين بإلهي إلهي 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 التصبيح سو أديغو كله هيا مسا كمرايا مهد نقسي حمد قيس كلمتان سبحان الله وبحمده أديغو له سمع با إلهي يري أو كن من الساجدين كو السجود ينا كم النغاء لبدا شيء إلهي وتلمام يا وحويا ولبدا لابطع في مادية وحك استو عريدي يا ابن آدم كصامرة وكجبك سدو هدي ومحي ردنا يوصمين أيها هدو يدتك صلاة ردمية تصبيح ردمين أيها قرآن بضم با إلهي سودك ينبغ عريدي حيستو كتلمام يو قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون فلعلك تارك بعض ما يوحى إليك وضائق به صدرك أن يقولوا لولا أنزل عليه كنز أو جاء معه ملك فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين كل هذه الآيات الله وحكك والرمية وحكك والرمية عديدك نبيك هيستي عليه الصلاة والسلام عريريك نبيك هستي إيا عيب تنصدو النعباء إيا مسلم كان لديبا إيا وحال وحد ليو إيا وحد دود لقدقان إيا مو لعاك هستو إيا ما ملايك صور راعدا إيا داد كان رومين وايي إلهي وحو قدقى مركز أمر لقسي تصبيح سو أديقو كده هيا حمدي قال لي سجود كاسبا ترياقو أما عافما دو لابت هذا يا وحي كهض ليان ونب كاسات كجبك سنسة ولذلك ما النبي عليه الصلاة والسلام مركا أرني قبصته إذا حزبه أمر بدر إلى الصلاة مركا النبي كل عضه وحود دق دق يشري النبي عليه الصلاة والسلام حق الصلاة ده وحنا إلهي القرآن كقتل المامية مسألة سيو آد لوغو بورين يو قرآن كدول بادن كاكا صار ورطي فاصبر على ما يقولون وصبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحوا أدبار السجود في سورة قاف إلهي وحليه الصبر وحيكو هاد ليان وإلهي والتصبيح سو أدقو كده هيا إلهي مهد نقيس واغو انتانو برين أما عدادي صبحين إيا إنتا أنا عدى عدى دعين إيا إنتا قبل كل دعي هبينة إيا وأدبار السجود
salaadaha dabadood tasbiixdaa badi baa ilaahay leeyahay. Fasbir, ina wacd allaahi xaq, wastakfir lidambik wasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi walibkaar fi suurati ghaafir wa fi tuur wasbir lixukmi rabbik fainaka biacyunina wasabbix bixamdi rabbika xiina taquum wamin alleyli fasabbixhu waidbaara annujuum wa fi suurati linsaan fasbir lixukmi rabbik walaa tutic minhum aathiman aw kafuura wadkur isma rabbika bukratan wa asiila wamin alleyli fasjud lahu wasabbixhu leylan tawiila. Suwarkaa kala gedisan aynu soo tilmaamnay dhammaantood ilaahay nebi maxamed wuxuu farayaa inuu sabro. Marka labaadna waxaa la farayaa inuu gargaarsado salaad iyo tasbiix. Salaad iyo tasbiix inuu gargaarsado, taa macnaheedu waxa weeyaan cidhiidhi kasta uu qofka bini-aadamkii galo hadduu tasbiixda badiyo wuu ka caafimaadayaa. Hadduu tasbiixda badiyo laabtiisu way caafimaadaysaa. Waana dawadii la siiyey nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ee loo tilmaamay inay tahay waxa uu ku caafimaadayo, bale waa dawada kurbo oo dhan lagaga baxo. Balaayadu markay kugu habsato, ilaahay qur-aanka wuxuu tilmaamaya wadannuuni id dahaba mugaadiba fadanna an lan naqdira calayhi fanaada fi dulumaati an laa ilaaha ila ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Nabiyullaahi yuunus baa ilaahay qur-aanka kaga warramaya oo markuu tolkii ka cadhooday ay waxba ka maqli waayeen intuu cadhooday ka tegey, isagoo moodaya inaan loo qabsanaynin, ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala waanu qabannay dabeetana. Waa kii doonta fuulay saynu wada naqaano, doontii dabeetana laga tuuray ama ka dhacay, dabeetana baddu liqday, badda gudaheedii haddana nimiri sii liqay, qof badi liqday, awal bay badi ahayd ilaan geed la cuskadaana, meelaad waxaad ku badbaadaa jirin. iyadoo baddu ku liqday, haddana hadduu nimiri afka ku geliyo, calool nimiri buu galay. Markaasuu dhawaaqay baa ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin fanaada fi dulumaati an, antani waa mufasiradii. Waxa uu ku dhawaaqay waa maxay? Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ilaahay waad unba xaq lagugu caabudaa, subxaanak xumaka hufnaantaade nasahnidaade iyo weynidaade, inii kuntu min aldaalimiin, waxaanan ku jiraa, ma aha ilaahu dulmi aadi dulmiday, waa aniga dulmigaygii buu leeyahay. Qofka mu'minkee dhabta ahi wuxuu rumaysanyay ilaahay inuu yahay maxay, laysa bidallaamin lilcabiid, waxa allaaliya waxaad idinku jiraa inuu yahay, fabima kasabat aydiikum wayacfu can kahiir, waxa allaaliya waxaa mashaakil ku qabsadaa, waxaad geysatay in wax ka midoo lagu horumariyay inay tahay, weliba in badanna inuu rabbi kaa dhaafay, wayacfu can kahiir. Dadka badhna waa loo ururiyaa waxaasoo dhan oo naarta lagaga wada jaraa, dadka badhna adduunka lagaga sii jaraa. Nabiyullaahi yuunus wuxuu ku dhawaaqayaa markaa, meeshaan ku jiraya dhibta ay haysataa waa waxaan inagu geystay, ilaahu dulmi aad adigu idulmiday maaha, ilaahu afcaashaada oo dhiya dhammaanta xuma waad ka dheertay, subxaanak buu leeyahay ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu inagu jawaabayaa markaa wixii lagu badbaadiyey nabiyullaahi yuunus inuu yahay maxay, tasbiixdaa ilaahay fii suurati saad ku tilmaamaya haddana, falowla annahu kaana min almusabbixiin la labitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun baa ilaahay yidhi. Falowla annahu kaana min almusabbixiin, haddii lala yahay baa ilaahay leeyay, markuu dunida joogay ama nabadda qabay ama caafimaadka qabay, haddaanu ka mid ahayn kuwa tasbiixsada, kuwa rabbi u tukadee tasbiixsada, haddaanu ka mid ahayn, la labitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun, halkaasaan ku ciqaabi lahaa baa ilaahay leeyay inta laga soo saarayo. Idan sababu najaati, waxa uu ku badbaaday ee ilaahay subxaanahu wa tacaala ku badbaadiyey waa maxay? Waa inuu ahaa min almusabbixiin. Idan kurbadaa lagu faydaa ayan kaanat, kurbo ku haysato oo dhibaato ha noqoto oo jasadiya jidhahaan ku haysata
ama ha noqoto mid laab ahaan ku haysato nafsiya psychologically problem ku haysta oo aad xamili kari la-ad oo qaadi kari la-aday, waxaa lagaga badbaadaa inaad tasbiixdaada badisid. Bale qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayay inuu xidhiir ka dhexeeyo inshiraaxu sadriga, qofku inuu farxo, laabtiisu ballaadhato, inuu ridaa dareemo, iyo tasbiixda in xidhiir ka dhexeeyo. ilaahi subxaana wa tacaala nabiyullaahi muxamed wuxuu tilmaamay in laabtiisa loo sharxay, alam nashrax laka sadrak. Nabi muuse waa ku ducaysanayay rabbi shrax lii sadri wayasir lii amri waxlul cuqdata min lisaani, ilaahu laabtayda ii waasiciyo, ii sharax, cidhiidhi hay dareensiin. ilaahi nebi muxamed wuxuu u tilmaamayaa markaa sidoo laabta ugu sharxoomaysa siday tahay, wa min waraa'ihina innaga fi suurati taah ilaahay wuxuu leeyahy fasbir calaa maa yaquuluun wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci الshamsi waqabla غuruubiha wmin aanaai اlleyli fasabbix waatraafa اnnahaari lacallaka tardaa baa ilaahay yidhi. waxaa ilaahay leeyahy sabir oo tasbiixso oo tuko oo cibaadayso waagu intaanu beriyin iyo gobolku intaanu dhicin inta ka dhexleh iyo habeenka gobol ka mid ah iyo dacallada maalintii waqhtiyada salaadaha iyo cibaadaadka la sameeyo dhan aayaddu waa soo hoosgelaya. intaaba tasbiixsaan la yidhi, maxaad helaysaa markaa? lacallaka tardaa baa ilaahay yidhi, kay tardaa, si aad raallihaanshiyo u heshid. idan bayna rida wa tasbiix bay aayaddan isku xidhaysaa. iyana qofku hadduu rabo cidhiidhiga nafeed inuu ka baxo, warwarku inuu ka dego, inuu ka mid yahay tasbiixdu waxa ay ku degto, waana wax la faray qofka muslimka fii xayaatihi kulliha ama fii yowmihi wa layli, intaan cadceedi soo bixin, intaan cadceedu dhicin, habeenka gobol ka mida, maalinta qaybteeda hore, maalinta qaybteeda dambe, intaba aayaddu waa tilmaamaysaa. culamada badhba waxay yidhaahdaan tasbiixaha waxa ugu weyniba waa salaada, waayo toddoba meelood oo salaada ka mid a la tasbiixsadaa, salaada ka mid a. sida awgeed baa ilaahay wuxuu qur-aanku tilmaamaya fii buyuutin adina allahu an turfac wayudkara fiiha ismuhu yusabbixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal. waxay ku fasireen yusabbixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal, ilaahay loogu tukanayo oo lagu tasbiixsanayo gelin hor iyo gelin dambaba, waayo waa shaqada ugu badan ee uu qabto qofka maxay? salaada tukanaya. waa shaqada ugu badan ee laga rabo dadka masaajidda camiraya inay sameeyaan. xadiidkii mucaawiyata bin alxakam, nin baa soo galay masaajidka iyadoo la hadla buu ogaa salaada waagii hore, hadalkuna uu iska banaanaa, adigoo iskaga jira, haddii midi kula hadla waad iskala hadlaysay. dabeetana qur-aan baa soo degay tilmaamaya inaan hadalku banaanayn, kadib nimaan waxba ogeyn baa soo galay, salaadiiyo lagu jiraa midixin dhisay. dabeetana alxamdu lilaah ayuu yidhi, waa la maagay marka raggii salaada kula jiray baa isha ku wada gubay, ama waa loo sacbatumay, waa loo tilmaamay inaanu waxa kani waxuu sameeya ahayn. thakalatkum ummukum buu yidhi markaa, hooyadiin idinka goblantay maxaa isha igaga gubaysaan? dabeetana waa loo sii tilmaamay inaanay saas saxayn. salaada markii laga baxay ayuu nebigu u yeedhay calayhi salaatu wasalaam, dabeetana wuxuu leeyahy fawallaahi ima dagaalin oo ima weji tubin oo ima maagaynin, qof wax sameeye igama dhigin, weligay ma arag buu leeyahy macalinka fiican nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam. intuu ii yeedhay buu wuxuu igu yidhi, buu yidhi ina haadihi salaah laa yaslixu fiiha shay-un min kalaami innaas, warniyahow salaada gudaheeda dadka warkooda wax ahay uma suubamaan. ee waa maxay? inamaa hiya tasbiixu waatakbiiru wa qiraa'atu alqur'aan buu nebigu ku yidhi, salaadu waa tasbiixaat iyo takbiiraat iyo qur-aan la akhriya buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. sidaa awgeed salaada waxaa ka mid ah allahu akbar markaad tidhaahdo tasbiixaat baa lagu furtaa, subxaanaka allahuma bixamdik sood kama mid ahaa tasbiixda lagu furto, tabaaraka ismuka wa tacaala jaduka wa laa ilaaha gayruk. waxaa kaloo ka mid ah subxaana allahi walxamdu lilaahi wa laa ilaaha ila allah. waxaa ka mid ah saddex jeer in la yidhaahdo
تسبيحات هي تكبيرات يا وهلا مدة كواصر دمي وحيهن محي افتتاحية صلاة لو فرتو والنوع كم مدة وحكلو كم مدة صلاة مركا للركوع سيم حالا إذا سبحان ربي العظيم وبحمدي أما سبحانك اللهم وبحمدك هي وحلا مدة مركا للسجود سيم حالا إذا سبحان ربي الأعلى وبحمدي هي وحلا مدة تسبيحات لمدة قرآن كما كذا خري سلا تكريسو هذا آيات التسبيح آيات كما إذا صامرته ولا تسبيح صدى إمام كاغو هدوق الضمه أما الشيخ قلطي وكان على الصلاة دم حالة سمعية سبحان الله والله إله هذا هدانة فاتح هذا أقول هذه ما كي سلامتي أما أنا دهورا وقوني محالة سمعية هل كيف فاتح هذا تصبيحات بلغو بدلا سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر أيا لغو تكذا هل كيف فاتح هذا أيا لغو بدلا وتضبب ميلاد بإله هذا العلماء ديو صلاة كم إذا وتضبب دبال التصبيح صدو waxaan leenahay ma marka dhibto quraba tasbiixaadku maya aksigana waa loo adeegsadaa binaadamku haduu nimco helo uu kibraa nimcada binaadamku kibir buu ka qaadaa ama tacajub iyaysa la weyni dunida maanta aynu ku noolahay maalmihii la guulaystay aad baa loo faanaa wadan waliba maalintuu madaxnimada qaatay ama xornimo qaatay ama kan qaatay waxaa la sameeyaa isticraad alquwa dowladda iyo dadku waxay xoog lahaayeen baareyd baa la maraa askar baa la mariyaa ciidamo dowladda xoogaday muujisaa bini'aadamku inta badan afraaxda wuxuu ka dhigaa meel uu xooggiisa muujiyo ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu barayaa nabiyullaahi muxamed calayhi salaatu wasalaam iyo wa min waraa'ihi almuslimuun markaad guulaysataan ama nimco heshaan ama baraaraysataan kibir ma jiro ee tawaaducu lillaah ilaahay baa idiin hiiliyeye ilaahay isu dhuldhiga saa daraaddeed baa ilaahay wuxuu u tilmaamaya shaqada ugu fiicana la qabtaa inay tahay maxay tasbiix idaa jaa'a nasru llahi waalfatx waraayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja markii hore waxaa la tilmaamayay markuu maka joogay ee jabay ee laga xoog batay ee la aqbali waayey ee cidhiidhigu haystay wuxuu samayn laa tasbiixsaa la yidhi markuu maka ku soo galay isagoo 80,000 askari wata oo reer makay isdhiibeen oo uu meesha oo dhan ka taliyey oo dowladda islaamiga calankeedu ballaadhay ee reerihii iyo qabaa'ilkii ka soo horjeeday wufuud ay bilaabeen reer reerin loogu yimaado reer walba isagoo odagiisu horkacayo ayaa ilaahay nebiga la hadlaya calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii iyo waxa la leeyahay إذا جاء نصر الله والفتح هذه إلهي قوشي سويدين تماضية فرشاديس ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا وادرك تددك الدين توسيو قال يا كوح كوح أول مد مد بالالعاء ما كان قفك إسلام ألا تمي إما كان هو كوح كوح يا بلشو بلشو هذا يدرك تددك الدين تساوسيو قال يا بإلهي ما حيق أبو ما فان فان بالا يدو كبير مركا oo sheego raganimadiin iyo xooggiinna inaa ku meel marteen maya ilaahay wuxuu leeyahay markaana waxaa samaynaysaan fasabbix bixamdi rabbik wastakfirhu ilaahay subxaanahu wa tacaala u tasbiixso adigoo ku dheehaya mahadnaqiisa weliba dunuubtiiniina ilaahay idiin qabanin iyo gaabiska diinta ka gaabiseenna istikfaar kale kaala yaba ilaahay leeyay